madaxweynaha dowlad goboleed kirishab ee maxamed cabdi waari iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda wasiirka arrimaha gudaha ayaa maanta soo gaaray magaalada beledweyne xarunta gobol kiraan. Soo dhoweynta waxaa ka qayb qaatay ururaha bulshada kala duwan ee magaalada beledweyne xarunta gobol kiraan, waxaana ugu horeyntii qaybta ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka. iskale ilaahay subxaana watacaala uu isku qaali keen maanta caafimaad inuu ku soo dhoweyno madaxweyneheena kirishabeele marka koowaad iyo marka labaad. Meeshii la isugu yimaado oo ilaahay aan lagu xusin waa meel lagu khasaaray. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow, wadanku waa wadankaagi, dalkuna waa dalkaagi, dadkuna waa dadkaagi, daryeelna aday kaa rabaan. ninkii xukunka noo waxaa la rabaa maaragtay xilli kasta inaan helno madaxweynaha oo ku ammaanaynaa maanta inuu imaado waxay tahay maaragtay xilli fiican oo loo baahnay. aniga magaca bulshadaan ku hadlaya maaragtay waxaana lama rabo waxa meesha ka jiraan ogahay maaragtay bulshadaan ku dhex jiraan oo waxaan ognahay xaaladooda. marka madaxweyne soo dhowo waxaan aad ugu faraxsan oon kaaga mahadcelinaynaa labadaada wasiirka maaliyadda wasiirka arrimaha gudaha oo aan rabna dadka aan aada u danaynoona maaragtay cuqdada aan ka qabnay inay yihiin inaad meeshaan ay imaadaan. ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleed kirishabeelle ayaa warbaahinta la hadlay waxuuna sheegay ujeedka magaalada beledweyne ay ku yimid ay tahay sidii loola wareegi lahaa deegaanaha cusub ee al-shabaab kala wareegeen ciidamada xoogga dalka. bulshada inteeda kale, saraakiisha ciidamada qalabka sida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaanka bacdi waxaa la yidhi war waayeel waa wada indho. waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimaha maanta halkaan aan u imid waxay ka kooban yihiin saddex arrimood. midda koowaad, ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu yidhi qoom ilaahay ma beddelo haddayna ayagu isbeddelin. waxaan rabaa reer hiiraanow maamulka hirshabeelle iyo madaxweynaheeda intaan la gaarin nolosha aad rabtaan iyo sida aad rabtaan iyo waxa aad doonaysaan horta inaad ka tashataan. inay magaalooyinku kala xignaadaan oo jidku daxalaysto oo la dhaqaaqi waayo ood saas ku noolaataan haddaad rabtaan adigaa doortay waa laydii dhaafaa. haddaad doonaysaan noloshaas nolol ka duwan oo in jidadkan la furo oo magaalooyinka laysku xiro oo la ganacsado, haddaad doonaysaan oo wax la barto oo adduunka kale iska daaya dadka Soomaalida oo idila mida oo maamulada kale iyo degaanada kale ku nool noloshay ku nool yihiin iyo baraaraha ka muuqda iyo quruxda ilmahooda ka muuqata iyo jaamacadahay ka qalinjibiyaan iyo diyaaradaha u dega iyo ganacsiga, haddaad rabtaanna adiga ina ka go'daa. maahan markii ugu horreysay madaxweynaha dowlad goboleed kirishabeelle maxamed cabdi waare uu soo gaaray magaalada beledweyne xarunta gobol kiraan, balse kulanka uu maanta soo gaaray magaalada ayaa ka duwan kulamadii uu horey uga imaan jiray gobol kiraan. maxamed toban ciilaw maxamed daacad, wararka telefishinka caalamiga star beledweyne.